gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye axmed abdi dheere iyo abdi aziz maxamed samaale oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa xarunta dhexe ee xisbiga kulan kula qaatay wafti ka socday midowga yurub kaasi oo ujeedkoodu ahaa sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhici doona dabayaaqada sanadkani markii kulankani soo dhammaaday ayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdi dheere waxa uu sharaxay qodobada ay ka wada hadleen wafdigani ka socday midowga yurub. Maanta waxaa halkan xafiiska noogu yimi European delegate ka socda oo halkan noogu yimi yurubyaanka qolooyinkii deeqbixiyaasha ahaa ee ka qayb qaadan jiray doorashooyinka. Laba qodob baanu ka wada hadalay, doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee aanu doonayno inay dhacdo 2019-ka dabayaaqadiisa, waxaanay ka shaqaynayeen sidii ay halkaanu taagannahay annaguna weydiiyeen inay doorashadii dhacdo, tiina waanu uga jawaabnay mowqifkayagii ahaa inay doorashadu aanay dhaafin 2019-kaanu u sheegnay. Qodob labaadna way nagala hadleen oo ka doorashada dhaafsiisan oo arrimaha geeska iyo isbedelada ka dhacay dalalka jaarka xidhiidhada aanu leenahay sida Jabuuti oo walaalaheena Itoobiya. Intaaba waanu ka wada hadalay mowqifkanu ka taagannahayna waanu u sheegnay inuu xiriirkaygu wanaagsanaado. Qodobadaan ka wada hadalay kuwaasaa ka mid ahaa.